salaadintii shirka qabanaysay gudoomiyaha ahayd guddida ka ahayd waxay ku kala hadleen laba qaybood. Odayga Sultan Saleeman oo cali oo u weynaa salaadinta. Salaadintuna taytalkooda horta siduuna malaha dhaqanka ina ka luntay waxay ku kala leeyihiin siday u kala weyyihiin haruna loogu kala doortay. Labadaaba horta u matalaan. Labadaaba wuu leeyahay kolkaa salaadiin isagoo sultaanka ugu horreeyay laga doortay si ulala loo doortay ahaa una weyn salaadiinta maanta jirta una daa weyn kana khibrad badan. Hadduu yidhi turxaan baa jirtay muddo dib ha loo dhigo horta in laga daba hadlo mahayn sharaf ma hadda taas. Waxa wanaagsan inaan la yidhaahdo loo yeedho oo la yidhaahdo maxaa inaga siyaa sultaan maxaa dareentay maxaa inaga maqan maxaan dib ugu dhignaa sidee oo la turxaan bixiyo. Haddii laga dhigo shirkii baarlamaanka ee koorumku ma buuxaa labaha horta dhaqan se ka gedisan yahay mana fican anutaa aada baan u dadafeynaya ma fican. Waxaa maalintii labaad galay shirweynaha beelaha gadabuurse ee ka dhacaya dooxada gobtoosan. Shirkan ayaa wuxuu yahay mid lagaga tashanayo aayaha beelaha gadabuurse, waxaana kasoo qayb galay furitaanka shirka dadweyne tirab ka kala yimid dalalka Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland, qurbajoog, siyaasiyiin, aqoon-yahanno kala duwan iyo ergooyinka beelaha gadabuurse ee shirkan ka qaybgalaya si looga wada tashado aayaha iyo horumarka beesha gadabuurse ayaa waxaa kala soo qayb galay ugaas Cabdirashiid, ugaas Roobla, ugaas Toodi, ugaaska beelaha gadabuurse iyadoo salaadinta dhaqanka beelaha galbeedka Soomaalilan ee beesha gadabuurse oo ay soo dhaweyn diiran u sameeyeen ugaas Cabdirashiid, ugaas Roobla, ugaas Toodi waxaana loo soo galbiyey xaggaayo goobta uu shirka ka dhacayo ee dooxada goob. Furitaankan xafladani ayaa ahayd mid aad loo soo agaasimay, agaasimkii ugu sarreysay aadna u qurux badnay. Furitaanka xafladani ayaa ahayd mid aad loo soo agaasimay, agaasimkii ugu sarreeyay ee ugu quruxda badnaa. Ugu horreyntiina waxaa furay shirkan ayaa ka tashiga beelaha gadabuurse ugaaska beelaha Cabdirashiid, ugaas Roobla, ugaas Toodi waxaana uu sheegay in shirkan uu ka madax bannaan yahay siyaasadda oo uu khuseeyo arrimo dhaqan. Waa kan ugaas Cabdirashiid, ugaas Roobla oo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay taariikhdii awoowayaasheen waxay noo sheegaysaa in marka aan midaysan nahay aan guulaysan jirnay, marka aan tafaraaro inagu dhacana in aanay waxba inoo raadi karin oo dib u dhac aan kala kulmi jirnay. Awoowayaasheen cid ma dulmin jirin, dulmina may qaadan jirin. Waxaa laga maarmaan ah in nabad lagula noolaado ummadda ayn deegsanahay iyo dhaqamada meel kastoo aan joogno shaqiyada u deganaa inaan ku dhacano. Shirkiina maanta inoo kala awday waad mahadsantihiin. Sheekh Ulbalad ka magaalada Buurama, Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cali Jawhar iyo Sheekh Xasan Daheeye Axmed iyo Sheekh Maxamed Shiine oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay ka soo jeediyeen axaadiis la xidhiidha sidii midnimada iyo walaaltinimada loo sii xoojin lahaa. Qoyahan Maxamed Cabdullaahi Obsiiye waa gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha beelaha gadabuurse, waxaana uu ka waramay arrimaha shirka iyo qodobada lagaga hadlayo muddada kooban ee uu shirku socdo ee shanta maalmood ah. Sidii aan ku soo bilownay iyo siday muxuu ahaa ugaasi ku gudoomiyey iyo sidii salaadiintu ay soo talantaabiyeenba shirkeennu wuxuu ku saabsan yahay oo uu yahay oo saldhigiisu yahay waa shir dhaqan. Shir dhaqan shir siyaasad ka madax bannaan. Muhiimadda shirkeennu intaa weeye waxa ugu weyn ee lagala hadli doona waxa weeye midnimada iyo adkaynteeda iyo nabadgelyada iyo adkaynteeda iyo horumar, intaas ayaa ugu badnaan doonta. Wixii kalaba dhaqan buu noqon doonaa
isaga ayaa sidii soo iman doona qodob qodob buu idiin horumin doonaa qodob qodob ayaa ergada loo soo xulay maxaa u qaadanidi doontaa loogu kala saari doonaa gruubyo ay uga wada hadlaan natiijada ka soo saari doonaa insha allahu tacaala waxa iga dardaarana annagu hawshii aan soo watay waa taadu fadhidaan waxaad u fadhidaan waad garanaysaan ina dardaare mayno waxaan sugaynaa inaad buura ka soo saartaan caruurta furato waxaa leedahay buur iyo bacdad bannaan iyo biyo bad iyo khayraad سلطان إبراهيم جامع سمطر سلطان عبد الرحمن جامع دول سلطان حسن حدي أحمد بادي يا سلطان نور ديره يا قارك من الصلاحين تكسو قيب قشي أو شركة سيكهاد لنا وحاي كود ديرادين سيدي أهمية اللوسين لها نبت قليادا هرو مركا إيا مدني مدى بيلها قد بورسل لوغا ودا تشل لها ديار موتي من مرلا لانا ديار موتي من مرلا لانا يا الموتين سفرنا يا ولاي واحد بقوله بيسمه يا الموتين من سفر اسمه واحد بقوله هذا تاج يا الموتين شركة من قول بقول مال قول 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 واحد بقوله يا كذا لي بطي إن أقام حي حي يا يا هلا يا هلا إن أقام يا أمام تبابي الله في كله وين الصورة الله أي لقى الله أي واقرو لكن وحلا أي رواه كيلا يا وانت تدري كواي سناي انت على ولدي أبجو ترى فطر داريا مذنبو عبدين مذنبو على واحد كيل وحنا نخلوه وقاس نور تسيكوني فبويا قارئ قارئ مويا كويا هو طالما خوارينا isku soo wada duubo waa markii ugu horeysay oo haatan laga joogo 130 sano markii ay beelaha gadabuursi ay isku yimaadaan shir weyne waqtigaas oo ay aayahooga kaga tashanayeen taasina ay maanta la mid tahay iyadoo oo maanta beelaha gadabuursi ay shirkan aayahooga kaga tashanayaan Ahmed Diriic Intire Raya TV magaalada Buurama